بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعان او وناكسن دا وضيال كسو دوادا وركة تلفشن كا SBC او ايدن كاقا يمانا يحرون تا تيفيق او كولا يهي مغالا دا بوساسو وركة واحد لسو عسين دون عنوغ عدوساق حسن فارحا قضو بدا وراركي ناقوه وين نوحا كميدا madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Garoow kulan kula qaatay wafdi ka socday beesha caalamka oo hoggaaminayay u qaabilsanaha qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya kulan ay soo qaban qaabisay gudiga madaxa banaann ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan Gabiley oo kulan la qaatay salaadinta aqoonyahanka iyo dhalinyarada gobolkaasi intaasii waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn wararkeena qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC hase ahaatee